السلام عليكم أخيارت آن برطان كو صاحبني وحان قبي أهان أمد المسلمين تأه أغوهن بليين يا مناسبة عيدة خاصة أخيارت كو حيران جنال كمؤد عالي وحان ألي إنو كبري يا إنو إنا كأقبل دمان عمل ذا صوبان فيلم كو حكو بلابان يا ميل أي دادكو كبذيهين هل كاس أو أي جوغين شان صاحب أه وحين كشي كيسينيين قرشهو ذا فسحا وحيدون ينيني آذان ودمك لدوان سيدة شرمل إيا إسبين لكن روب وحو ساحيبادي وشيغيين يادان سويدان بل سما اوسان جرين غفكو راعسان فكرة ديسا مركي اي كسو بحيان بارك روب ولي وحو ساحيبادي كوغان عيني يين يادان سويدان سيكا سبها اها تلوك وحو ساحيبادي وشيغيين ودون يين وكاقود بلاميقا سيو دوكان ميشا كويا لوغاسو غطا عبتان روب نوحو صور راعي ساحيب كي لوك قدها مركي سو غلين لوك وحو بلابين وإيدي ساحيب بدي بل سيس لمركيبا وحي عركين هويني داوعان او اسكو قريني سمغل كالعق ارورين تقذاشي سا دقيقت كدب دوكانك وحسو غلي لبتوك وحينا بلا بينيني العق ويديان دوكان لها لوك وحكو دون تيخان ذها قذاشو دا هل كالروب ووالي تاقنا ميشي سا لوك وحكو فكري انو توقذ دالكو ويرارو لكن وحكا موغتي عبسي سايد اه توقذ وحي بلا بينيني روب كاقادان بورسا دالعقتا وحي سيدو كلا ku khasbeen inuu ku soo wareejiyo faraantigiisa laakiin ma uusan maqlin hadalkooda oo ku dambeeyay natoogadu waxay mindi ka galiyeen caloosha lix bilood kadib masiibadan waxa la ina tusayaa Luke oo ka soo kacay taando ku taala waqooyiga Sweden Luke markii uu ka soo kacay hordada waxa ka muuqatay cabsi saayid ah maxaa yeelay xilli kasta wuxuu ka fikiri jiray geeridii ku timi saaxiibkii abaar kadib waxa taandooyinka ka soo baxay saaxiibadii Luke iyo saaxiibadii waxa doonayeen inay fuliyaan ballankii saaxiibkood Rob oo ahayd inay aadaan buura ku yaala Sweden kooxdu markii ay ka soo kaceen hordada waxay bilaabeen inay wataan safarkooda abaar kadib waxay soo fuuleen buur ku taalay meesha waxay soo qaadeen sawirka Rob waxayna bilaabeen inay dhagax ka saaraan dhakada Phil wuxuu aad uga murugaysnaa geerida saaxiibkii Rob Hatch isaguna ma uusan aaminsanayn inuu saaxiibkii ku geeriyooday sidan fudud kooxdu waxay la soo bixeen dalo waxayna bilaabeen inay cabaan biyihii ku jiray dhalada intii soo hartayna waxay dhakada uga shubeen sawirka Rob ugu dambeyn waxay dhaladii dul dhigeen sawirka saaxiibkood habeenkii markii la gaaray kooxdu waxay u hoydeen buurta dhakadeeda Luke ma uusan seexan wuxuuna aad uga murugaysnaa geerida ku timi saaxiibkii waxa uu yimi Hatch wuxuuna u sheegay inuusan wax dambi ah ku lahayn geerida ku timi saaxiibkii subaxdii markay soo kaceen kooxdu ma aysan ogeyn dhaladii ay meesha saareen in laga furtay daboolka si kasaba ahaatee kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda abaar kadib Dom waxa lugta ka soo gaaray dhaawac Hatch wuxuu saaxiibadii u sheegay inay haystaan 14 saacadood si ay u tagaan meesha ay u socdaan balse Dom waxa ku adkaydi inuu socdo Hatch wuxuu kooxda u sheegay inay dhex maraan kaynta si uu ugu fududaado safarku inkastay kayntan ahayd kayn halis badan si kasaba ahaatee kooxdu waxay bilaabeen inay ku soo leexdaan kaynta markii ay soo galeen waxay arkeen baabuur burbursan waxayna ku noqotay arin la yaab leh Hatch wuxuu la soo baxay hagaha si uu ugu hago kooxda meesha ay u socdaan saacad kadib kooxdu waxay bilaabeen inay isweydiyaan cuntadii ay cuni lahaayeen si lama filaan ah kooxdu waxay arkeen noole la dilay shirkiisana laga soo laadlaadiyay dhirta waxay arkeen noolaha hilibkiisu inuu quban yahay dhulka sidoo kale waxay ogaadeen noolahan in la dilay waqti aanan fogeyn si kastaba kooxdu waxay ogaadeen noolahan waxa dilay inuusan ka fogeyn meesha habeenkii markii la gaaray kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda balse nasiib xumo kooxda waxa qabsaday roob xoogan abaar kadib waxay geed ku arkeen calaamado qariib ah rafaad dheer kadib kooxdu waxay arkeen guri ku dhex yaala kaynta waxayna bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga saaxiibadu waxay bilaabeen inay guriga ku sameeyaan indhayn waxay arkeen calaamadihii ku yaalay geedka oo ka soo laadlaada guriga kooxdu waxay guriga ku arkeen qori duug ah muddo kadib waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda intaas kadib waxay arkeen taalo la yaab leh oo loo eekaysiiyay qof laga jaray madaxa kooxdu waxay aad u la yaabeen taaladan qariibka ah balse ugu dambeyn waxay bilaabeen inay iska indhatiraan taaladan sidoo kalena shitaan dab ay kulaalaan Luke wuxuu saaxiibadii u sheegay inay subaxdii iskaga baxaan kayntan laakiin Hatch wuxuu ku adkaystay inay dhex maraan kaynta intaas wixii ka dambeeyay kooxdu
waxay bilaabeenay seexdan daqiiqada kadib wax kasta waxay bilaabeenay isbedelaan luuq wuxuu arkay inay hordaan saaxiibadii wuxuu furay albaabka balse isla markiiba wuxuu arkay isagoo taagan dukaankii uu ku geeriyooday saaxiibkii haddana wuxuu is arkay isagoo dhex taagan kaynta sidoo kalena shabka looga dhigay calaamad isla markiiba waxa uu soo noqday dareenka wuxuuna ku soo laabtay qolkii wuxuu hordada ka kiciyay haaj oo ku jira riyo aanan wanaagsanayn cabaar kadib wuxuu arkay doom oo ku qaylinaya magaca xaaskiisa haddana wuxuu isha ku dhuftay fiil oo qaawan oo baryaya taalladii fiil markii uu soo noqday dareenka wuxuu la yaabay ficilkii uu samaynayay kooxdu waxay soo urursadeen alaabtooda si ay uga cararaan meesha balse waxay dibadda ku arkeen calaamado badan oo ku sawiran dhirta ugu dambayn doom wuxuu arkay waddadii saxda ahayd kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay soo raacaan fiil wuxuu isku dayay inuu saaxiibadii uga sheekeeyo riyadii uu arkay xalay balse haaj wuxuu u sheegay inuu joojiyo waxa uu ka sheekaynayo si kastaba ha ahaatee fiil wuxuu kooxda u sheegay inay dhici doonto masiibo socod dheer kadib doom waxa ku adkaatay inuu socdo maadaama uu ka dhaawacnaa lugta haaj wuxuu saaxiibadii u sheegay inay degdegaan si ay uga baxaan kaynta luuk wuxuu soo aaday buurka agdhoweyd kooxda wuxuuna doonayay inuu fiiriyo meesha ay u socdaan balse nasiib xumo wuxuu ogaaday wax buur ah inaysan ku oolin agtooda daqiiqada kadib waxay isha ku dhuftay bahal ka dhaqdhaqaaq iyo dhirta gadaashooda ugu dambayn luuk wuxuu u yimid saaxiibadii wuxuu uga sheekeeyey bahalkuu soo arkay sidoo kale wuxuu tusay calaamada uga taalla shafka doom wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inaad shafka ku dhufsatay geed sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ku eedeeyo inuu yahay fulay uuna isagu ka dambeeyey geerida ku timi saaxiibkii roob luuk wuxuu bilaabay inuu kala tuuro doom wuxuuna u sheegay inaysan wax saaxiibtinimo ah ka dhexayn labadooda kadib wuxuu bilaabay inuu wato safarkiisa balse saaxiibadii kama aysan harin waxayna bilaabeen inay soo raacaan socod dheer kadib kooxdu waxay arkeen walax ku aasan dhulka markii ay soo saareen waxay ogaadeen inay tahay taando waxay meesha ka heleen sawirka qoys ka kooban hooyo aabbe iyo laba caruur ah kooxdu waxay wada aaminsanaayeen inay ku geeriyoon doonaan duurka dhexdiisa balse haaj wuxuu u sheegay in lasoo badbaadin doono habeenkii markii la gaaray kooxdu waxay u hoydeen duurka haaj wuxuu u yimid saaxiibkii luuk wuxuuna u sheegay inuu aroortii hogaamiyo kooxda wuxuu ku yidhi doom wuxuu ka dhaawacan yahay lugta halka fiil uu ahaa mid shoogsan luuk habeenka saqdiisii dhexe wuxuu soo xasuustay qaabkii loo dilay saaxiibkii balse cabaar kadib wuxuu ku soo baraarugay qaylada fiil fiil wuxuu luuk u sheegay haaj inuu qaatay noole qariib ah subaxdii markii la gaaray saddexdooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda waxay kaynta ku dhex arkeen meydka saaxiibkood haaj waxay aaseen saaxiibkood intaas wixii ka dambeeyeena waxay bilaabeen inay sii wataan safarkooda socod dheer kadib kooxdu waxay heleen biyo ay cabbaan balse nasiib xumo waxay meesha ku arkeen raad cabsi darteed kooxdu waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha saaxiibadu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga dhammaadaan kaynta balse ma aysan arkeen bahalku inuu marayo gadaashooda habeenkii markii la gaaray saaxiibkood fiil waxa qaatay noolihii qarsoonaa luuk wuxuu mar kale is arkay isagoo jooga dukaankii lagu dilay saaxiibkii markii uu u soo noqday dareenkiisa wuxuu arkay saaxiibkii doom oo isku qarinaya geed gadaashiisa isaguna wuxuu bilaabay inuu isku qariyo geedka intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay ka cararaan meeshan ay joogaan balse isla markiiba waxaa soo weeraray bahalkii dadaal dheer kadib saaxiibadu waxay yimaadeen tuulo yar oo ku taalla kaynta dhexdeeda waxay soo galeen qol ku yaalla tuulada isla markiina waxay arkeen haweenay ku dhex jirta qolka haweenaydu waxay wejiga nabar uga dhufatay luuk muddo dheer kadib labadoodu waxay soo baraarugeen iyagoo laga xirxiray gacmaha luuk wuxuu fiiriyey dibadda wuxuuna ku arkay dad uusan garanayn waxa ay yihiin muddo dheer kadib labadooda waxaa u timi haweenay duq ah waxayna luuk ku tiri waxaa shafka iiga taalla calaamadda kugu sawiran subaxdii marka la gaaray dadka deggan tuuladu waxay dibadda u soo saareen doom waxayna doonayeen inay siiyaan bahalka si kastaba waxaan halkan ku ogaanaynaa dadka deggan tuuladan inay xilli kasta bahalka u xiri jireen qof gudaha qolka luuk wuxuu bilaabay inuu iska furfuro xariga ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu iska furo xariga dhankaas iyo dibadda waxaa layna tusayaa doom ay u soo socoto xaaskiisu nasiib xumo ma aysan ahayn xaaskiisa ee wuxuu ahaa bahalkii oo isku soo eekaysiiyey xaaskiisa ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa gudaha guriga luuk wuxuu soo qaatay dab wuxuuna bilaabay inuu gubo qolka wuxuu soo qaatay qori wuxuuna u dhammeeyey mid ka mid ah dadka
dadka degan tuulada abaar kadib gudaha guriga waxa soo galay bahalkii nasiib wanaag luuq wuxuu soo qararay dibadda luuq markii uu soo baxay dibadda wuxuu bilaabay inuu toogto bahalkii nasiib xumo xabad waxba ma aysan yeelin bahalka isla markiina bahalku wuxuu bilaabay inuu soo baacsado luuq luuq isma uusan dhiibin wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo bahalka dadaal dheer kadib wuxuu dibadda uga soo baxay kaynta halkana waxaan ku ogaanaynaa bahalka inay ku adag tahay inuu soo baxo dibadda dhamaadka filimka waxaa la ina tusayaa luuq oo soo gaaray wada laami ah waxaa sidoo kale la ina tusayaa baabuur uu soo socda dhankiisa waxaan soo gaarnay dhamaadka filimka waad ku mahadsan tahay daawashada filimka